howlgal qorshaysan oo ciidanka sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah ay ka fuliyeen deegaanka cali fuuto ee hoostaga degmada kuntuwari ee gobolka shabeellaha hoose ay ku dileen in ka badan afartan iyo afar xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha al-shabaab kuwaasi oo isugu jiray horjoogayaal iyo askar sida lagu sheegay war lagu daabacay warbaahinta dowladda howlgalkan ayaa dhacay galabnimadii shalay ahayd wuxuuna ahaa howlgal qorshaysan oo labadaasi dhinac ay iska kaashanayeen kadib markii sirdoonka qarankale sheegay in uu helay xogta xubnahaasi oo in muddo ah isku aruursanayay deegaankan ayagaoo doonayay inay qorsheeyaan weerar ay ku qaadaan ciidamada dowladda soomaaliya iyo kuwa deegaanada qaar ee howlgallada kula jira al-shabaab howlgalkan waxaa sidoo kale la sheegay in lagu burburiyey godad ay halkaasi ka qoteen al-shabaab hub iyo saanado kale oo ay ku aruursanayeen ugu dambeen warka ayaa lagu soo gabagabeeyey in dowladda soomaaliya oo kaashinaysa shacabkeeda iyo saaxiibada caalamiga ah ay ka go-an tahay in al-shabaab lagu beegsado goob kasta oo ay gabaad ka dhigtaan iyadoo haatanna ciidanka qaranka iyo shacabka soomaaliyeed deegaano badan ay ka xoreeyeen al-shabaab dowladda soomaaliya ayaa wadda dadaalo lagu doonayo in lagu bilaabo wejiga labaad ee howlgalada ka danka al-shabaab kuwaasi oo deegaano qhaar-durbadiiba ay ka bilowdeen waxaana abaabulkaasi dowladda barbar socda abaabulka shacabka soomaaliyeed ay ka wadaan maamulada dalka iyo guud ahaanba soomaaliya abuukareere warbaahinta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacagga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad falow saarto boggeenna facebook ama aad sabskrayb dhahdo janaalkeenna youtub adigoo bartilmaamaydsanaya city somaali tv anredio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya